Garaad baan qaadayaa ama samada smooge adag. La duu socdaan. Waa Garaad? Aha sir. Saa kamada deganaysaa? Waa ruux nima deganaya. Ayo. Waa nin ohayo waxa weeyaan jawaatano saaka waa deganaya kowdi. Aye. Adu meel deganaysaa? Anigu saaka waa deganaya. Wallaahi. Si kidisi isku soo baxnay saaka. Walaahi. Haa. Waxaan ku weydiin. Iskaabulada dib taalinaya wey. War taalo nooma qadna qadnaan ma nooma qana wax hadii aanu ma gaadhigayga isku wadna kowdi. Aye. Marka waan adeegayaa sir hadii Allaah idin. Wakaalay ma taamada dibsitaa walaal silisitun ba doonashay silisitunta warma ma gacanta iga dhacday warma dad badan ba isticmaalay ma ku jirtaa qolada isticmaashaa warma ma gacanta iga dhacday anigu waban haystay silid waban haystay adigu way yale silid bay ku taalay idu laftay ma adigu way yale silidadi silisitunta warma qaatay war galay warma qaatay gacanta iga dhacday ay kaan ridan kada xaragta silid iska dhigtay ya silid di ba iska dhigtay ka ah ilaahay qirgaaga laaya